wadamada reer galbeedka ayaa bilaabay in ay xayiraado cusub ku soo rogaan dalalka UK si ay uga gaashaantaan nooca cusub ee fayraska corona ee dalalkaasi laga helayo. Qaar ka mid ah wadamada reer Yurub waxa ay joojiyeen dhammaan dulmaanyadii Ingiriiska uga imanayay. Nooca cusub ee fayraska corona ayaa si degdeg ah ugu faafay magaalada London iyo koonfurta bariga. Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa sabtidii dhawaaqay inuu xayiraado cusub ku soo rogayo dalalkaasi. Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV.